wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Jabuuti mudane maxamed cali yuusuf oo soo saaray war qoraal ah oo ka hadlaya go'aanka ka soo baxaya dawladda federaalka soomaaliya ee ku aadan dib u soo nooleynta xiriirka dawladda soomaaliya sidoo kale kenya wasiirka ayaa markii hore soo dhaweeyey go'aanka ka soo baxaya dawladda federaalka soomaaliya ee ah dib u soo celinta xiriirka ay la lahayd kenya isagoo ku tilmaamay horumar weyn sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay muhiim tahay in la wada ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan jabuuti waxay soo dhaweyneysaa dib u soo celinta xiriirka diblomaasi deede u dhaxeeya jamhuuriyadda walaalahna ee Soomaaliya iyo jamhuuriyadda sidoo kale walaalahna ee Kenya runtii waa horumar weyn ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti dawladda federaalka ayaa warqad u dirtay Kenya taasi oo ku shaacisay in dib u soo cusboonaysiiso xiriirka labada dal si loogu furo safaaradda labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda xumaa muddooyinkii la soo dhaafay waxaana Kenya ay joojisay diblomaasiyadii inkastoo markale dib u furtay halka ay Soomaaliyana iyadna hore u joojisay qaadkii faraha badnaa ee maalin walba laga soo daabuli jiray dawladda Kenya arrimahan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay saaka si rasmi ah u bilowdeen diblomaasiyadii diyaaradaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya kadib markii xayiraaddii sanad laga qaaday Nadiira Maxamed Axmed Star TV xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group